Tababar lagu baranayay xeerarka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada ayaa maanta lagu qabtay xarunta indhoolayaasha waxaana ka soo qayb galay dadka aragga la iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana lagu baranayay xeerarka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada iyo wacyigelinta xuquuqda dadka naafada ay ku dhex leeyihiin bulshada. Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Way mahadsantihiin barnaamijkan aan maanta isugu imaanay xaqa ay u leeyihiin dhan walba xaqa ay u leeyihiin ayaa wax nalooga sheegi doonaa. Marka macalinkiina wuu nala joogaa inaan dhiga furan ku dhageysano wixii aan ka faa'iidnana annaguna aan ku dhaqanno oo yacni aan sii gudbino oo dadka annaga nala mid ah maadaama 30 qofood hadda aan nahay annaga dadka nala mid ah inaan u sii gudbino ayaa laydinka rabaa. waa in qofka naafada ah uu xor ka noqdo faquuq xor ka noqdo ma jira qof noo sheegi karo inuu la kulmo faquuq wali. Qaar ka mid ah dadkii indhoolayaasha ah ee ka soo qayb galay tababarkan ayaa ka sheekeeyay dhacdooyin xanuun badan ay kala kulmeen bulshada dhexdeeda. horta lacag la soo taagay ama tuugsameen waxaan gadayaan waxa bla iga gad ka gada ma yaale iska bax xaajiraay aan dhimanata waxaan ka gadaay waaba dhimantay aalay right waxaan iri dad oo ina wax laga gato ma banaano waxay ku dhacday soo qof dhimanata ma qof aan iri ilmo saqiir ma gata ha ana saqiir mihi دين عليه دين بين أدب ولا وواجبته ما حدا. أنا شيء ما شيء كذي أنا. ما حدا عليه. هتلا هذا كم إذا عن الصبح هذه إنا جوا. الناس كذي أسكر جبت موك. أسكرت مركا. هكذا عتاونا هتلا كذا واحد. سيرنا في الأدية. مو بتاونا معنا. يا. مو بتاعنا هتلا كوسعود. مركاسا. gabar kale meesha joogto malaha maybe ma hubo inay waardiyaashooda kamid yahay inay custom meesha socdo kamid yahay taas ma hubo qasdi gabar soo wada waxtiri waa in ilaahay ka warama ya waa in ilaahay ka warama waxa marka cajiib ah waxa weeyaan oo ii sheegay aan leena waafaqo qof insaana oo ka duwan yahay ii sheeg qofka kale anoo indhala inaan marka raaxada wax ka galo oo ii sheeg shaaha ka soo caawo ya maxaa diiday. Tababarkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid noqotay dowladaha saxiixay xeerarka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada adduunka.